السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب كسر هذا المقال كي نتحناها على سعتين بنديك الترحية وحالنا مقال كي نكون كسبتين ورئيسي ونوع عزوما دكتور آد مهم نوعه طريقة عفمات كي عندها دكتور علي خليل وأن كوريسن دونا موضوع اللي هذا فيجن سكول سكرين شو عن هي فيجن سكول سكرين إذا الله سماه بارتان هذا حلقة سكول كجوجان الله بارم هي وحوي إن لا ترى سكولنا وين نسول دارو وريبا يضو إنه مثل سكول اللي هو كان مسيني أرض السنة بيناي حكمني مثلا أرض الشخص لا حتى somehow تسيبها معقول مركا سكرين مهم أنا مهم يحي عروضة إن تلا دارو يقعدوا haddii aan la sameyn oo kale programkaas oo ardayda aragooda lagu baarayo maxaa dhibaato ka dhalan karo turaya waa santahay waxyaabaha ugu weyn ka dhalan kara haddii aan la baarin school screen ama aan la sameynin school screen haddii aan la baarin carruurta ama aan la sameynin school screen waxaa ka dhalan karta waxyaabaha la kulanay ee ka mid ah in aanug waalidkii uusan ka warqeynin araggiisa weliba laga yaabo boqolkiiba 70% inuu maqan araggiisa labada indhood ama hal ilo ka mid ah in total araggeeda uu maqan marka waxyaabahaas oo dhan waxay hoos tagayaan baaritaanada marka la sameeyo iskuul screen waxyaabaha kasoo baxay oo resartiga ayay noqonayaan doctor muddo badan aad ku guda jirtay programkan oo vision school screeningka waxaa warbixin naga siisaa sidee waaye xaaladaha waddanka ka jiro inta ku guda jirtay maxaa kala kulantay lagu taga xarumuhu laguna gaara runtii wax badan ayaa jiro oo isla yaalleeyaa list waalidiinta iyo xataa iman dadka healthcare professionalka ma dhaqaatiirta ahaa ama any ophthalmology ha ahaadaan in qof kasta oo ay health professional ah wax anfacayo waaye kow oo midda waalidiinta iyo haddaan ka hadlo waxa waaye tusaale ahaan canuga marka loogu tago iskuul waxyaabaha challengiga ee dhanka carruurta naga hayo iyo waxa familiga aan u kala qaadan dhibka xagga carruurta waxa waaye ilmuhu way yar yihiin muhiimad uma fadhiso inta loo yimaado in dhahooda la baaro wax macna aan uma fadhiyo laakiin qofka dhakhtarka ee professionalka uu og yahay da'da xilligaas maadaama ay yar yihiin waxaa loo baahan intaysan cudurka la korin ama intay wax cusub yihiin in la ogaado dhakhtarka isaga focuskiisa halkaas laakiin carruurtu waxaa macnaha uga fadhiyaa ruliskii ama baahidii la rabay inay u gudbiyaan waalidka tusaale ahaan documentiga loo qoraa warqado waxaa leedahay adiga araggaad waa dhintaa warqadan ama documentigan u geeyay waalidkaada waxaa laga yaabaa inuu meel laxa ka bixiyo ama warqadii uu tuuraba waa midaas waa mid ka mid a waxyaabaha aad caqabadaha screenka hataa nafteeda ka jiro u baahan in maarata ishay la xaliyo midda xigta oo xagga waalidiinta ah waxa waaye kii warqadda tuuray maana kan kale markuu keeno waxaa laga yaabaa waalidka dhantii inay isaga fahmaan waxaa macna aysan balahayn ama ujeeddo ay tahay muftarku ku raadinahay waa sida annaga hogaanada qaar markay nagu yimaadeen ay yidhahdeen annagu waaba waxaan ulaysa wax macnaha markaan macamud araggiisa iyo maanta riboortka baan iska soo baxnay iska tijaabi anaga mooyaane warqadda muhiimba nooma ahayn maxaasta dadkan ayaga hawlahooda iyo waxooda iska watay marka may muhiim waxaa ah haddii inta canugaada la soo baaray warqad ay kusoo gaarto in canugaada aad geyso dhakhtar markaas aad ku kalsoon tahay howlahaas ku xeldaan doctor oo kugu raacsanaa midaas bahda caafimaadka qaasatan optometristiga dhakhaatiirta indhaha xirfadlayaasha caafimaadka indhaha quseeyo maxaa kaga aadan programkan sida baaritaanada kale oo caadiga oon clinic ku sameyno iyo midkaan isku mid baa mise waa wax farqa u dhexeeya maxay ku kala duwan yihiin iskuulka inta la tago ardayda la baaro iyo in mataqaana clinic la keeno wax ma jiraa farq u dhexeeya farq weyn oo dhexeeya horta saafka wuxuu waa doctor u sheegtay
waddankeenu 30 sano ku jiray dib iyo maaragtay amni darro dhaqaatiir indha markii la yidhaahdo vision ama aragti markii la yidhaahdo kow qofka waxaa kusoo dhacaya waa istarka indhaha iyo tanta walow uusan vision keliya ahayn yahay comprehensive eye examination ay hoos baanayso daawadii ay hoos baanayso diagnoskii haddaan usoo laabto dhanka kale marka la yidhaahdo baaritaanada sida saxda ah iskuulka iyo clinic farqiga ma dhahay because of clinicu wuxuu u diyaarsan yahay sida standardka ah loo qaado aragtida iyo xataa illuminationka ama iftiinka qolka waxyaabahaas oo dhan waxay raacayaan rulka loogu talagalay qof in meel ku habboon aragga looga qaado laakiin markay iskuulka tahay waxaa laga yaabaa masaafadii inay meeshii ka yar tahay waxaa laga yaabaa shayga wax lagu cabirayo already iftiinkii la rabay inuusan lahayn waxaa laga yaabaa meeshii arday badan maadaama ay joogto mid kasoo fakaday oo kale baaritaanadiisii aan si fiican boqolkiiba boqol ahayn waxyaaba badan dadka la miis gareyna laakiin markuu qofka u yimaado ama isbitaal ama clinic uu joogo dhakhtar ido way ka duwan tahay markaas because of accuracy iyo waxaa markaas focus gareynaynaa aragtida saxda ah iyo baahida saxda ah qofkaas u baahan yahay markaas saasay marka ugu habboon tahay in qofka marka lagu baaro iskuul la keeno xarun caafimaad ama clinic ah ama hospitaal marka muddo badan oo ku jiray programkan wax arrinta kuga cajiibsanaa aa aragtay intaa ku geejirtay muxuu ahaa runtii waa mid igula yaabka badneed waxay ahayd iskoolada kamid ah ayaan baaritaan u tagnay dan ardayda kamid ah ayaan soo diray markuu yimid xaruntii islahaa lele waxbaa lagu qabanay waxaa la socday waalidkiisa dan baaritaan kadib waxaa usoo baxay anigaas inaan siino masalan ukiyaal oo weliba markuu ukiyaalkiisa uu gashto boqolkiiba boqol araggiisa taga markii horena boqolkiiba 65 araggiisii waa maqnaa qofka saasa 65 boqolkiiba araggiisa uu maqnaa markan ukiyaal dhahnay araggaada uu fiican yahay qaado waa uu diiday uu ooyey waxay noqotay xataa inaan anigii aan ku bariyo oon iraahdo maadaama ana dhakhtarkaadii aan ahay fadlan ukiyaalkan qaado wax badan ka anfaca su-aasha weydiiya waxay tahay wax ilaahay qadaray adiga ma joojin kartaa waxaan ku ilaahay qadarkiisa diidan ma laha cid ka hor imaan karta ma jirto iyo cid celin karto laakiin wiilkan wiil yaroo ahaa dabcan daadiisa waxaan ku qiyaasaa danuwina waxaan u wada waxfahmayna waa ilaa iyo 16 jir wanaagsan wuxuu yidhi sidaan ilaaha iga dhigay maadaama saa ilaaha iga dhigaan sideedana ku socona wax aan ukiyaal qaadanahay iyo waxaan dawo qaadanahay ma jirto hooyadina waxaan ka codsaday inuu meesha ka bixiso sideedaba waxay u qaadatay anugaas inaan ka dhaadhacso ukiyaalkiisa qaato markay ugu yaraato 1 saac iyo bar canugii aan pressure ku saaray inuu ukiyaalka u qaato akhiiran waxyaabaha marka aan weydiiyey oo ka maanicayo ukiyaal qaato waxay ka mid jirto ukiyaalkan ilaahay aragga maadaama si inaan sidaan ka bedelo wuxuu caqabada markay amarka ilaahay aan jabinayno oo kale waa soo asaga aaminsanaa tan xigto wuxuu yidhi ilmihii waxay leeyihiin nool ukiyaala wataa waxaa midaas inaan waxaynu ku daro maanta 5 qof oo wada socotay 3 kamid ah ukiyaal wataan iska cad qaarkood quruxay u qaataan marka waxyaabaha igula yaabka badnaa waxyaaba taasi weliba aan ximaamin waa muddo waxaa laga joogaa markay ugu yaraato 5 sano wallahi horta waxaa arrin cajiib lahaa sheegtay mideeda kale dhibaatooyinka aad u fara badan yihiin oo bulshada haysato waxaan isleeyahay qaabka loo caawin lahaa hadday noqoto qaabka anaga ahaan dhaqaatiirta inay sameeyaan waa inay baaritaano u sameeyaan iskuulka tagaan waxaaba kasii muhiimsan in la baro dadka bulshada muhiimadda ay leedahay daryeelka indhaha markii hore sidaa magacaabay caqabadooyin ayaa kusoo waajihay caqabadooyinkaas inta badan waxay kaaga imaadeen dhanka ardayda mise dhanka waalidka midkee is leedahay uu u badan yahay caqabadooyinka kaga imaan karo caqabadaha marka la yidhaahdo
ardayda iyo waalidka waxaa darantay waalidka sababtoo ah boqolkiiba 80 fariintu waxay ku socotaa waalidkana kama soo jawaabo waxaa laga yaabaa warqadii waalidka ardayga markuu u keeno inaysan wax macnaha ugu fadhin oo iska tuuro midda marka waalidka ayaan leeyahay boqolkiiba caqabada ugu weyn inay haysato waa taas waxyaabaha igula yaabka waxaa kamid ahaa waan rabaa dictor inaan halkan waalidka fariinta u mariyo maama canugeeda keentay waxaan ku iri waxay tiri wuxuu ka cabanaya allergy waa saakada allergy bas wax kaloo caqabada ma qabo bas waxaan ku iri allergiga xasaasiyad wax weyn oo macnada ma ahan waxaa qurux badan hooyo ka weyn in la ogaado canuga araggiisa wuxuu tiri walaal meesha arag ama keenin allergy bas xasaasiyad qaba dawlad xasaasiyad noo qor waxaa iri waa kuu qoraa bal anigan jaanis waxay isii ninkan araggiisa horta bil aan soo baxday araggiisa laba markii loo qayo dhib ka mid ah inay maqan tahay maamadii markaas intay soo fiirsay yaa kuu sheegay aqul aniga cidii sheegtay laakiin sida ruluga oo saxda waxay tahay qofka allergy iyo waxyaaba la mid ah inay yihiin minor wax yani aan saad u siinin laakiin muhiimadda ay tahay arag ishu ilaahi subxaana watacaala wuxuu aad noogu yeelay waa arag aysan arag lahayn idan ku xanuunin xataa wax macnaa kugu fadhiyo marka mar walba visionka ama aragtida waa muhiimadda koowaad ee maaragta ii sheeg qofka inuu mustaqbalkiisa dambe hadduu wax baran lahaa hadduu shaqaysan lahaa marka dad waayaan mar walba tara aniga waxaan jeclahay waalidiinta soomaaliya waan leeyahay weliba aragga carruurtiina iskuma hubtaan jeegareeya geeya xarunta midow isbitaal ama kelima waa sheekooyin cajiib lah inta programka ku jirtay ardayda markay wax baranayaan oo kale maadaama waxa ugu weyn wax lagu bartay tahay aragga oo door muhiim ah ka ciyaarto boqolkiiba 80 waxbarashada qofka waxaa door muhiim ka ciyaari kara araggiisa marka maadaama ay midaas tahay qof walba oo wax soo bartay ama iskuul dhiganayo waxaa qasab inuu la kulmo sheekooyin araggiisa iyo waxbarashadiisa iyo waalidka waxyaabo quseeya adiga ahaan hadda taan la daawanayo arrimo la xiriira midaas oo adiga ku qusay haddii jirto qaybta community nagu wadaag intaas ayaan soo gabeynaa muuqaalkan waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa Dr. Cali Khalifa waqtigiisa noo furo programkan iyo fariimihiisa noogu soo gudbiyo taas ayaa muuqaalkeena ku soo gabeynaa waxaan idin rajaa caafimaad iyo dhafriyo